waxaan ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd ayaa ka qayb galay munaasabada dhalinyarada ururka akma ay ku kulmiyeen culimada ganacsatada iskuulada waxbarashada iyo aqoonyahanada gobolka kaasoo lagu soo bandhigayay barnaamij loo bixiyay bixi $1 oo badbaadi hal qoys isla markaasna ganacsiyo xalaal ah loogu sameynayo hooyooyin iyo qoysas quudkooda kala soo baxa qaadka waxaana ujeedada barnaamijka sharaxaad ka bixiyay gudoomiyaha ururka akma Nasir Cali Faarax wuxuu ugu saabsan yahay barnaamij khayriya oo la magac baxay bixi $1 oo badbaadi hal qoys. Barnaamijkaas khayriga oo lagu kaalmeynayo hooyooyinka danyarta ee ay daruufta dhaqaale dari ku kaliftay ka ganacsiga maanka iyo muuqdooryaha qaadka si ay ugala soo baxaan nolol maalmeedkoodaba. Haddaba waxaa ku dhiirigelinaya oo aan kula dardaarmaya inteenan joogta anigoo naftayda ka bilaabaya iyo intaynaga maqalayna daawan doonta iyo inta uu warkeenu gaadhaba inay ka soo qayb qaataan barnaamijka khayriga ee iska ugu qabsadaa ee aynu ugu kaalmaynayno hooyooyinkeenna dhibaataysan ee ay dalku ku kalisay inay ka ganacsadaan maandooriha qaadka. barnaamijkan ay dhalinyarada ururka ACMO bilaabeen ayay aad u soo dhaweeyeen guud ahaan ba qaybihii kala duwanaa ee munaasabadan ka hadlay waxayna dhammaantood isku raaceen inuu yahay barnaamij waxtar u ah bulshada qoysas badanna ka badbaadin doona aafada qaadka. waxaan qabaa insha allahu tacaala barnaamijkan waxa weeye $1 bix oo hal qoys ka faalo qaado waa barnaamij insha allahu tacaala hirgalaya. waxaan qabaa ururka ACMO hadduu ku guuleysto 20 qoys waa 10 shafiic lagaga ballan qaaday 10 kale xitaa haddii lagu daro oo 20 ka qoys 20 hooyo laga fadhiisiyo qaadka ay iibinayso iyo dhibkiis in wax weyn mujtamaca lagu soo kordhiyo baan anigu qabaa. hooyada qaadka laga joojinayo horta qaadka ay faafinaysa macmiil bay leedahay, dad baa ku xidhan, lafteedu dad baa laga yaabaa inay ku socodsiinayso, waxbay iibinaysaa, business bay wadaa, macmiil baa ku soo xidhmaya, suuqaasi waa soo xidhmaya qaadka lagu faafinayay. qaana meelba ka galo idinkana diyaar baan u nahay tanna inaanu kala qayb qaadano wacyigelintana idin kala qayb qaadano gacanaanu xukuumad ahaan idin siino. dhinaca kalena dowladda wacyigelinta iyo isku xidhka dhalinyarada Soomaaliland ee Sayna ayaa kulan lagaga hadlayay xidhiidhka dhalinyarada iyo culimada ku qabatay hotel Golis ee magaalada Burco. kulankan ayuu khudbad qiimo badan ka jeediyay Dr. Xasan Sheekh Cali Warsame iyadoo si weyna loogu lafaguray waxyaabaha xoojinaya xidhiidhka dhalinyarada iyo weliba iyo culimada iyadoo su'aalo badanna halkaas ay dhalinyarada munaasabadda ka soo qayb gashay ku weydiiyeen sheekha isagoo sheekhuna dhammaantood uga jawaabay midmid isla markaasna ballan qaaday inay culimaha wixii dhankooda ah wax walba u fudaydin doonaan isla markaasna ay xoojinayaan xidhiidhka dhalinyarada ay la leeyihiin culimadu isagoo dhalinyaradana u soo jeediyay inay dadaalka badiyaan in waxa weeye dhalinyaradu culimada waxa weeye ay ku xidhmaan bulshadana ay ku xidhaan sumcad wanaagsanna ay dadka u dhex dhigaan ta noocaas iyagana waxtar bay u tahay diintooda iyo aakhiradooda labadaba diintooda iyo adduunyadooda labadaba waxtar bay u tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku raalli gelinaya. ta labaad bulshada qaybaheeda kala duwanna in la isku xidho si horumar loo gaadho waxay ka qaadanaysaa qayb weyn bay ka qaadanaysaa. gabagabadii gudoomiyaha dalladda Sayna ayaa dhalinyarada u iclaamiyay inay sameynayaan barnaamijyo joogto ah oo toddobaad kasta dalladda Sayna kaga hadli doonto arrimo dhalinyarada khuseeya. marka waxaan leenahay kusoo dhawaada dalladda dhalinyarada isku wacyigelinta ee Sayna jimca kastana waxaa inoo ballana Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Magaalada Burco.